halgama sidii aan habeen ku harin yaani markaan leeyahay in nin la dhaho maxay tahay in nin billionaire aha in shan iyo labaatan jir billionaire aha oo reer Hindiya aha ee Agro Sharma la dhaho waxa leeyahay macnaa wuxuu 12 jirkiisii buu soo bilaabay halganka ah inuu shan iyo labaatan jirka billionaire noqdo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada barnaamijka qalin telefishinka codka bariga Afrika waxaan Isxaaq Cukaashe aan maanta waxa igula sugan xarunta TV-ga oo aan wareysi ka qaban doonaa qoraaga buuga Daayirti Dunida oo ah Maxamed Aadan Ibrahim oo runtii wiil aad u yar oo dhalinyaro ah oo aan filayo inuu yahay qofka ugu daadaya leh dhammaan qoraayada Soomaalida ama geyiga Soomaaliyeed Maxamed waxa uu qoray buuggan magaciisu yahay Daayirti Dunida oo ka kooban 143 bog hadii aan hordhac ka sameeyo buuggan waxa uu ka hadlayaa sida ay dunida u bedeleen niman da'yar oo runtii maxay heetolay mararka qaar 15 jir ilaa 20 ilaa 30 kuwaasoo dunida si guud u saameeyay qaarkoodna dalalkooda iyo degalka ay markaa dunida kaga nool yihiin saameyn weyn kaga tagay dadkaas waxaa ka mid ah Maxamed Al-Fatih هارون الرشيد حسن البنا توماس سانكرا iyo niman kale oo badan oo dhowr iyo soddon ah oo buugan ku xusan aan ugu horeyn maxamed aadan ibraahim soo dhawaalaw soo dhaweynaya intaan u gelin mowduucyada kale halkan aanu kaga hadli doonay buugan xuseeya ugu horeyn taariikhdaada iyo waxbarashadaada kulli niyar baa tahay waa ku arkaa halkeed wax ku soo baratay xageebad ku dhalatay xageebad ku soo kacantay بسم الله ولا لا هذا بس محسن تاع سحاب كاشي وانا نم هل علينا يا بحد عتك بريد افريكا جود هانتود انت اس كديب انا دو حان كودا شاي عيري قال مدال عيري قال لا دهو وحبرشد ماتي دي الدين دي قيبتي هوري هل دسن كسو قاتاي سنادي هو دمبي دوتيده سرهنا وحان كبحاي وحان كديت مدال ده برعو وان كا ايمن كنا وحان كجيرا سنه كي لباد جامعه هرجيسه ان محمد ود مهدسن تهي ان wax walba maxamed oo jeed baa loo sameeyaa ama loo qabtaa maxay tahay ujeedka aad buugan qortay magaciisu yahay daayirti dunida ujeed horta ujeedooyin badan baan u horay oo aad bay u fara badan yihiin laakiin waxa ku soo koobaya afar eray afar taayre waxa weeye baadigoob iyo vitamin iyo iftiimin iyo isweydiin waxay u taadin yihiin afar taayre buugana wuxuu vitaminayaa doorka ay daayirtu ku lahaayeen dunida wuxuu soo bandhigaya 20 jirro dhowr iyo 20 jirro ilaa 30 jirro iyo xitaa dhowr iyo 10 jirro dunida isbeddel weyn ka sameeyay qaar dalalkoodii saameyn toogan ku yeeshay intaas dib markuu bidaamiyo intaana wuxuu baadi goobayaa doorkaas oo ka maqan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada Islaamka ee maanta nool kuwa maanta nool labada erey kalena waxa weeye iftiimin iyo isweydiin waa iftiiminta waa waxay la mid tahay vitamin oo iftiiminaya isweydiintana wixii isweydiinaya waxay la mid tahay iduna baadi goobka marka maxamedow waxa jira mowduuc aad u bixisay kacdoonadii ay dhalinyaradu horseeday oo buugga 15aad ee buuggaaga ku xusan kacdoonkaas dhalinyaradu horseeday muxuu yahay maxamedow horta wax kacdoonada badan bay dhalinyaradu dunida ka sameysay aad u tiro badan buugga waxaan ku qoray laba kamid ah kacnoodadii dhalinyarada dunida ka sameysay marka wuxuu tilmaamayaa in dhalinyaradu kacdoono kala duwan oo saameyn taban iyo togan ba dunida ka sameysay ayuu tilmaamayaa buuggaas tilmaamayaa maxaa kamid ah kacdoonada wax kamid ah gugii carabta oo ay dhalinyaro hortacday nin daariq masiyad la dhaho dhalinyara waxa kamid ah faafintii diinta islaamka oo ah kacdoonkii ugu weynaa ee taariikhda dunida ka dhacay oo ay dhalinyaro saxaabadii Nabi Maxamed oo dhalinyaro badnaa horseedeen Maxamed waxa si gaar ah ay u dul istaagi doonaa nimankaas wax weeyaan aad buuggaaga ku xustay dhowr iyo soddon ka nin ah afar nin baan dul istaagi doonaa Maxamed afartan nin baan doonayaa inaad sarifto tafsiir aad ka bixiso sababta aad buuggaagan ugu xustay una noqdeen uga midna noqdeen buuggan daayirti dunida waxaa kamid ah Harun Al-Rashid Xasan Al-Banna Thomas Sankara iyo Qaddafi marka waxaad ii horeysiin doontaa Harun Al-Rashid horta afartaanina waxay kamid yihiin 23 shakhsi ee buugga ku qoran Harun Al-Rashid wuxuu ahaa
محيطي كوبي ولا باتنشر هكاك وقبتي تولد يدوين تولد حيل ذا تولد عباسية أو هاي الخلافة دي لبعض الإسلام كا بوها وحقب ديو بدن سمي وحوها نين دي سمي تبدي يدوين تولد وقت ذاك شرت عالم كا لا لا مثلا هي هدي أنا متبدل البربريين إن تولد ما تمرسل مرسل شو اللي هاي وي حسن أبنا يسأل عنها إيه حسن أبنا وحوها لبي لباتنشر سمي أورك إخوان المسلمين كا ورته اخوان المسلمين تمانتا ايه تدباتن يلا دل وكل هي حرمه علمه واوين با كميدا ان وها كميدا هم مدحوينيال هوري محمد مرسي با كميدا ها كادون كاس ان سامينتا انت لاي وها سببي وين لبي لبات جيره او اد يرا اه وي توماس سانكراي سدنا ايلو غران ان انه افريكانا ها بوركينا فاسو اسا ما حد كتيري او بو كانت كاي حستو ان توماس سانكار تولي وحو ها دين على ولا امانا لين على وين ما دلعيا وحوها سدح يسنتن شير قل إن دلكي سو كانت وقفتي رفاد يسرع بدن كمري إنه دلكي سو كانت وقفتو إن هرمر بلارن دلكي سو هرسي ذي وحوها توماس سانكارا مثل كم إذا مدحوني ياش ودو حقبت كبدنا إيه أفريقيا صامرة وين سيدو كلو حب جاك وحسن إن أفرتن قفان جارك وسوقاتين وكتيرة المعمر القذافي وين أجنهاي إن وكلي تريه مددا دوري أفرت كنسنة كتلني يدلك ليبيا طبعا قذافي وين أجنهاي وحبطا أو ناكسن أو هرمرأة مربنا نقول ده برنامج كارك سمي ويتشرانو سمي مشاريع آد ووين أو رجال البيت وخيابين إستجم حات كتريو بوجا محات كجحصتي قذافي قذافي حلمي دي هيون نكا هري توماس سانكارا وحلمي دي هاي وح نولشي سو كوبيا تدعى وحنا هي معاني قراد ملك وديالي أحمد إسماعيل ديري قاسم وحوها إن هكاميه هرم رجيت الكيسة سبب تودو إن بربر كلي بينا إسد على ها وحولها وحقبدي وأوين سدوا كله وحلا شيء ده حليه ده قارن وتدك الحركة دي تشري مر مرت قارن إنه حبيس تشري مر كاو حوها نك هالسنة رجع كم يداو تدوي لو تنشر بحلت بقب صدي سامي وينه ويا شيء إنه لبي أفرت نصنعه كن هي باو سامي وينه أنا أحسو صنعين حتى شعب ليبيا قاركود بيلا الله قريو قريوه ديسكتشو وغا طبعا نويسو دا عيسي نلوش حوياً دادك ليبيان كأحيا يتكتي ميل عن عادي هينو حوياً آدو وراكسن نقطينا حوياً دلالكاس أفريكي طبعا باريغا دحي أولو قتيريو كوا وغهر ريا مركا ساد شكتي ومعان يقران ميل كوا ديال محمدو بو قاقان دا يرتي الدوني دا أو آدو قردك تاي سيدوكالة ان عوان هوساد دنيده بو حد دنيده بو حد لنجدي وادن يرا اوناي ان خو يحي وها اينو كبرن كرنو قوفكا اخريا مخاي تahay waxa uu kabaranaya en horta waxyaalo badan baa lada baran kara walow aan dhawaan ka caamay hadana wuxuu la mid yahay daayirta dunida uuno hadana intaaskoon dhawaan ka caamay hadana waxa waa lada baran kara en marka waxa soo koobaya waxa lada baran kara waxa weeye dunida ba wax dhalin gadiyay waa dhalinyaro uune dunida isbedeladii waa weynaa ay ka dhacay dhalinyarada sababay halka inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta sidayaan inay weynaadaan si ay saameyn u reeban waxa jira maxamed oo gabagabada buuga waxa ku jira ciwaan as tiri isweydiin ciwaan baatiraad us ka dhigtay ama aad ku macneysay isweydiin waxaad ugu jeedaa halka maxaad ku faafaysay maxaad ka waran maxaad isweydiisay ciwaan kaas wuxuu isweydiinayaa aniga kaliyana ma ahay bulshadana aan weydiinayaa sidoo kale aniduna isweydiinayaa doorka ay daayirto lahayeen maxaa loo gabay axmed guray 18 jir buu xukunka ku qabsaday ilaa 18 jirkiisa ilaa 18 jirkiisa waxa la sheedaa inuu caasimadii xabashada aksum qabsaday sidoo kale waxa la sheedaa maxamed al-fatih inuu door 20 jir ku qabsaday caasimadii dunida xilida istanbul qostandiniya xilida loo yaqaanay wuxuu soo bandhigayaa usama ibn sayd oo saxaabadii nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam halkii diinta kala soo qaybaatay kamid aha ragga iyo marku rag kale soo bandhido wuxuu oranayaa inada maxaa maanta ina haysta marka isweydiinta ugu weynay ku jirtaa bawgu waxa weeye inadu halkeen waanta qadan waxa sabab waa dib u dhaceena ariga Soomaalida la hadlay هاي تودهن سؤال. مركم حوية هي حمد محمد واحد شرته نباعي وانا وكلاي يقون شيرة أو في ليونا ضم بالهان ودريسه واحد تري هبين كامتين يهبين كماهرين حد وكل شيء ده ما حد تعلق كو سرفتات كوفا فايس.
labada dambaal way jiraan walaa laba dambaal oo mastaxdeeda ka soo maaxday labada dambaal mid waxaan u dirayaa daayirta midna waxaan u dirayaa duqaytida dambaalka habeen kuma hari waxaan u dirayaa dhalinyarada ama daayirta aan u dirayaa waxaan leeyahay u halkama sidii aan habeen ku hari yaani markaan leeyahay nin la dhaho maxay tahay nin bilyaneer aha shani laba tan jir bilyaneer aha oo reer Hindi aha ay kiro sharma la dhaho waxa leeyahay macnaa wuxuu 12 jirkiisii buu soo bilaabay halkinka ah inuu 25 jirka bilyaneer noqdo marka waxa leeyahay halkinku waqti u baahan yahay laakiin da ayaan ku bilaaba macnaa u halkan sidii aan habeen ku harin sidaa caawo dhimanayso kale u sii halkan dhamaalka kale ee ah habeen kaama tadin wuxuu u waxaan u dirayaa duqaytida waxaan leeyahay macnaha marka soo bandhigno daayirta waxa la yaabaa inay dad waaweyn isiraahdaan waa adee idinka waqtiga uu idin ka soo dhamaaday marka wuxuu leeyahay hadii maxay tahay maxamed ibn qasim oo buuga ku qoran oo 17 jir ku qabsaday qaadood ee ka hindiya gobolka kamida oo islaamka gaarsiiyay xusuusnaada in nabi maxamed rajadiisa ahayd inuu qabsado magaaladii ku dhashay maka inay u rumowday isadoo 13 jir ah sidoo kale waxa leeyahay hadii harun ar-rashid 22 jir dawladdii adduunka wuxuu xoogineed ku qabsaday xusuusnaada in dollar taram uu madaxweynihii hore Mareykanka uu isadoo 7 jir rajadiisa ay u rumowday macnaha waxa leeyahay si guud ah aniga jabin weeye Morgan Freeman odayga la yiraahdo isagana in xusuusnaayo hawiyan daweynuhu ku bilaabay horumarka halka maanta taagan marka Maxamed uu aad u mahadsan tahay ma jirta caqabad aad kala kulantay intii aad buugan qoreysay ama aad haa wii jiraan horta caqabadu nolosha si guud bay u jiraan si gaar ahna birlabtu waxa la yiraahdo isqabsataa marka labada birlabada kala fadhiyeen waxa la moodaa caqabadu markii aan idaa aragto inay idin soo ordaba laakiin si buugan caqabado badan baa lada maray muddo in muddo laba sano ku dhow bay qaadatay in la qoro caqabadihiisuna aad bay u tira badan yihiin gabagabadii barnaamijkan dabcan ku sii shaqeynaa sidee baad u aragtaa adigoo sidan u daayar dabcan aad ku soo biirto mase ku faraxsan tahay inaad ku soo biirto qoraayada Soomaaliyeed iyo maktabada Soomaaliyeed oo wax ku soo kordhisay buugaagii ugu horreeyay inaad ku soo bandhigtay aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo biiro baahda qalinleyda Soomaalida aad baan ugu faraxsanahay inaan soo saaro buugii ugu horreeyay kaasoo la jaanqaadaya da'deeda oo macnaha si kale fariinta dadban u diray oo leh haddaad leedihiin waad yartahay wax u qori karimaysid dhalinyaradani way isbedelo waaweyn bay sameeyeen ma aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa inaan meel weyn ka gaadho gudaad badan oo saameyn togan yeeshana soo saaro aad baan mahadsantahay maxamed maxaad ugu dambeyn su'aashaada ugu dambeysa mustaqbalka halkeeba adeegsanaysaa ma in waxa weeyaan hoggaaminta wanaagsan aad ka sheekeynayso aad hore u sii gashaad dalka Soomaaliyeed wax ka noqoto mise in garanaysaa aad dhanka qoraayanimada ku sii jirto xirfadda aad sii wado horta labada waan isku wadayaayo madaxweynihii hore ee Mareykanka ee midowaa baa waxa qoraana uu ahaa haa Barack Obama qoraana uu ahaa door buug buu soo saaray sidoo kale hoggaamintana uu ku jiray dee waa la garanayaa marka waxaan rajaynayaa labadaba isku wado mustaqbal wanaagsan aan ka gaaro insha Allah aad baan mahadsantahay aad baad u mahadsantahay Isxaaq daawad intaas waxa ku eeg barnaamijka qalin oo maanta uu noogu martay ahaa محمد آدم إبراهيم آه قراجة بوجا دايرتي الدنيا دا. محمد وا دنيرتها آت كأوير ير رنتي عمل أوران كربا وا قراجة أوير مدة سومالية وح قري برامج كنا قريب كأها مانتها وعدي لسه عطيني يعني قاه إسحاق عبد الله أحمد تاني يكون تدم بوحي سالة ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولة هين waa guci waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121